Halkani waa deegaanka Galcad oo ah deegaan hoos yimaada tuulada Halo oo 320 kilometir dhanka galbeed kaga beegan degmada Sheekha gobolka Saaxil. Waa deegaan beeraley ah, Ilaahayna ku mannaystay nimcooyin fara badan, balse u baahan tacab iyo in loo helo qalabkii lagaga faa'iideysan lahaa nimcooyinkaasi. Deegaankan Galcad waa deegaan beeraley xoolaley ah, waxaanan intii aan ku guda jiray deegaankaasi ay ishayadu qabanaysay xoolo iyo beeraha oo ay dadkii deegaankaasi gacantooda ku falanayaan, isla markaana ay biyo durdurihii 4 hareerood ka xigaan dhulka beerahaasi. Haddaba dadka beeraley xoolo dhaqatada ee ku dhaqan deegaanka Galcad ayaa xukuumadda Soomaaliland iyo guud ahaanba wasaaradda beeraha waxay ka codsadeen inay u keenaan qalab ay kaga faa'iideystaan nimcada rabbaaniga Ilaahay ku mannaystay deegaankaasi. Haddii aan nahay beeraleyda Galcad, waxaan magaranaysaa ka hadlaynaa oo aan wax ka sheegaynaa caqabadaha beeraha ee ku gudaaman iyo waxaan u baahanahay baan wax ka sheegaynaa. Beeraha horta markeeda hore beeraleydan beerahan Galcad baa la yidhaahdaa, waa deegaan ballaadhan, waa ilaa 50 beerood oo wax soo saar leh oo biyale oo magaranaysa dad fara badan baa ku naafaasada. Meesha haba yaraatee dowladda Soomaaliland weli magaceedu ma u gaadhin, baa anaga magaceegu Galcad. Haddii aanu Galcad nahay lanama yaqaano, dowladda Soomaaliland ma taqaano. Waxaanu doonaynaa inay beeraha iyagan wax soo saarkooda iyo wax soo saar yari baan haysa. Wax soo saar yariga waxa kow ka ah waddada oo nagu xun. Waddada waxa weeyaan aad bay nagu xun tahay. Waddada halkaa waxay ka gashaa Burco, halkana Shiikh bay ka gashaa, labada dhinacba way ka baxdaa. Marka waddadu way naga gwaantay waddadaas. Marka daad baa naga jara xilli walba, dabadeetana daadkaana dee mar walba markii aad samayso waad ku daalaysaa. Halkaa waxaanu doonaynaa in wax nagala qabto dowladda Soomaaliland iyo wasaaradda beeraha ay wax nagala qabtaan baanu doonaynaa. Talabaad ee kale, beeraha iyagu annaga waxa weeyaan barkado ma laha, maxaan ku dhahaa saaqeedo dhaadheer oo xeedhiyo biyuhu maraan ma laha, hijiino yari iyo waxbaa lagu cesitaa. Hijiinkuna dee wuu xumaadaayo, qof reer miyi markuu hijiin yar soo iibsado dee markuu muddo iskaga isticmaalaba ka xumaanaya, dabeetana haddana kale kacbay ku keenaysaa. Marka waxaan u baahanahay barkado sarca guudkiisa oo kale intoo lanooga say biyaha hadda wax ku jira lanoo jiido oo dabadeetana sarca guudkiisa oo kale barkado lanooga sameeyo si aanu beeraha kalena uga sii tallaalano. Markaa saas baanu doonaynaa. Dowladda waxaan ku codsanaynaa iyo wasaaradda beeraha waxaan ku codsanaynaa agabkii beeraha haddii ay tahay jaraafkii wax lagu qudinayay iyo kuwii lagu isticmaalayay iyo siirkii magaranaysaa midhihii wacnaa ee siirka la beeriyey midna ma helo anugu haba yaraatay. Waxa noogu xigta waxay beeraha iyagu jireen 6 sannadood, dowladina mayna la eegin, hay'adina mayna la eegin. Waxaanu u baahannahay waxyaabo fara badan. Waxaanu u baahannay siidh, waxaanu u baahannay jaraaf, waxaanu u baahannay hijiimo, waxaanu u baahannay baraago, waxaanu u baahannay saaqyado. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda Soomaaliland iyo hay'adaha Soomaalilandba inay halkaa wax nagala qabtaan. Ilaahay baynu mahadinaynaa. Marka hore waxaan ku mahadinaynaa Ilaahay nimcadiina siiyo, alxamdulilah. Sidaa daraaddeed waxa weeye halkan waxaanu nahay annagu beereeli ballaadhan Galcad baanu laydhaha, waa ilaa 50 beerood. Imika intaa dad qoys ee istimaashaana ilaa 120 qoys way tahay, waayo marki hore dee 50 oday unbaa digay, laakiin imika mid walba dee furaac badan buu sameeyey. Sidaa daraaddeed intaa aan ahayn beeraha iyagu halkaa ama dowladdii Soomaaliya ha noqoto ama ta Soomaaliland ba ha noqotee, marna wax hay'ada ah ama wax inaantoy maanaan arag. Hal mar baa waddo yar halkaa nalagu soo sameeyo oriyo 50 saacadood oo cagafa nala soo geliyey, intii waabaan dee ku munaafacsan oo timkan soo marray. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa agabka beeraha, hadday tahay bamam, hadday tahay siro, hadday tahay inaantoy jaraaf, hadday tahay hijiino, hadday tahay baraagaha oo biyaha dooxyada hoosu nagaga jiro naloo saaro saaqyada kinaalada, waxaanu doonaynaa in dowladda Soomaaliland khaasatan wasaaradda beeraha arrintayada ay inaantay u gudbisaan ay wax nagala qabato heer degmo ilaa heer gobol, khaasatan gobolka Saaxil, qaybta ka tirsan wasaaradda beeraha degmada Shiikh, qaybta ka tirsan wasaaradda beeraha, inay nala shaqeeyaan, naga war hayaan. Waayo waxa weeye waa aragteen, waa soo sawirteen deegaanka intu leegi beeraleyda intay leegtay
الحمد لله إلهي من محاضرين نوحة لأنه قعنت يدا يوحى قار قعيمك بيرا عدرك سو قار با قعنت القرابية ورقو يجي نمو دا ودي كرار قعنت القرابية وايو كخرابية نقارك في ربما يصد قعنت القرابية برنه يجينك وحن كل سنة دمر شغيو وايو يجينا ديو دوحيو كهوسية وتيروي كبيرة كسارية سيدا وقد مركبة كحما دان يجينا دو مركا هدي تاي قرب كدينوينك هدي لانتي وحي كستي أود بيها نوغوس كر نوغوس صار كلا إن وإحنا رجع قبته دون هدي الله يرضو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومحمد علي أحمد محمد كابه تلفزيون كعالم جاي بولشة تي في دقمة الشيخ. السلام عليكم. السلام عليكم. waxaan jecelahay wada jirkeena qoys ahaaneed haa ogolaanay internet daciif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internet ka fiber ko ah mid xawaare badan isku haleen leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xubnaato hadal hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliya ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed